تان سو گندو دو گمر کا ولال دلو دا ارادای دا استاتیسیگس کو وا واح کمی دا حسابات کا سان هرابا و شایگای مرر بدن و شایگای او نولاش کو دحجرتا مالین کستا یا مر کستا we talk about statistics intaas shay iga yibi intaas remote kan intaas buug baan wareejinay intaas ceel baan qodnay hadalada noocaas ee maali walba aan maqleyno waa statistics waa wax weyn waa wax xisaabeed oo aan maali walba ku hadalno tusaalahaanu sida joogtada aan soo qaato sida uu nolosheena ugu dhex jiro statistics gu waa gaariga gaariga marka aad wadato horena waan sheegay waxuu leeyahay dashboard buu leeyahay dashboardkaas waa statistics aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kelmadda statistics dad badan baan isku qabsanaa war xaatiyadani hadaba wax qoro uunbayna leedahay waxaanay naga urunaysaa waa maxay I'm sorry I'll speak in my language and I'm sure somebody will translate it for you shaqaalad dhan baan u qoraa statistics وهي مهمة أي لا هاي حق أورورنتو هرمر كينا كوريسن محان كوري ودن كينا كوري تان كيس أي موچنايسا أي حق تالا أورنا يا موچنايسا كبا سوقات اسبتال كان أن كودن بابو دوري صدن كومبا كوداشي وحان قفتي والبي هالكا كوداشي أما مي هلغا كانو أما حرق حوتي هلغا كانو أما قريدي هلغا كانو أما حبين هلغا كانو قف والبا أو هلغا كل شيء وحي حق نوغو لاذهي إن آنو حقتي آنو كو أرقني إي آنو أغو شقيني إن آي كو قرن إن آي ميل كو ديوان كشناتو كما سوقات مدحوين موسى بيحي لبدي سابلو دي كل شيء يا إسلام تلقى كهنة حرد قحوتي جو سس من بحق إليهن إن إلى هذا إستال كعاس عن كل شيء محا حقتي مرك أن لنا يي محا هيد قرمان ده شيء مالنتين ده شيء يا إجد اللي يي سيدان أول شيء ميا هو يد مي يفولت أو بس والله قالي إنتين لك ها إم سكيلو بناها ميا سر سنا محا أبا هذي وحا صور حق بقف كاس إليه وحنا حق qaranku aniga iigu leeyahay qaranku wuxuu xaq iigu leeyahay dadka aan ka dhaliyay ee ii soo magan galay maxaan u qabtay imisa dhalay imisa dhintay imisa la badbaadin kara waayay imisa bogsaday siday ahaayeen markay ka baxeen markay soo galeen maxay ahaayeen markay ka baxeen siday bay ahaayeen waxay ku siinaysaa waa mas'uuliyad ina saaran oo dabeeta qaranku tababushe uu ku gali karo waxaan tababsho ku galayaa marka intaas ee dumar ee bishii dhala inteen oxygen ugu baahnahay inteen dawo ugu baahnahay inteen shaqaalo ugu baahnahay imisa shay baad maxay u baahan karaan marka waxay isiinaysaa tilmaan dadkaas aan ugu tababushaysan lahaa ugu tababsho gali lahaa wax ugu diyaarin lahaa oo aanay ku soo hungoobin meel aan waxba loo diyaarinin waxay ina tusaysaa oo kale kuwii aynu badbaadin kari weynay dhowr iyo soddonka laba iyo soddonka kun ee dumar ee ku dhalay cisbitaalka saddex iyo siddeetan haweena ayaa ilaahay tala ka yeeshay oo aynu badbaadin kari weynay oo god galay waxaanan maxayda ka codsaday wasiirka anoo shir kale gelaya inaan soo koobo oo aan ku soo koobo uu shaqo wanaagsan baad qabateen maadaama lagu jiro xilli food security-ga waxaan ku codsan lahayn wasaaradda qorsheynta qasaan waaxda statistics-ka inay ku darsadaan balbeeraha wadanka jira sidii loo diiwaan gelin lahaa sidii loo diiwaan gelin lahaa wax soo saarkeena sidii loo diiwaan gelin lahaa beeraleyda ku mashquulsan hadiyad habeen inay noo soo saaraan dalag aynu cunno